بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحين أردي مركلا إيو عشر ديني إنو سعودي ماتماتي كيسك خاصة وحين كسو قد ترني مني عمل عقتا سيداوك على تايم كي يسبير وقتك يا حوارها ينو سعودي يعني. ما أنت وحين إن شاء الله تعالى بلابنا إنا تشبتر كشنات statistics and probability waa laba ciwaan oo wada socdo weeyaan hayno dambeeyo probability gu kale xagga dambeeyay inuu ka dhigan doona statistics ka macnaa tirakoobka marka la sameeyo waxaanu si kala saarayna average averages ka average oo waa dadka qaanaano wax la yiraa celcelis baa la yiraa celcelis tusaale marka aanu ka soo qaadano maadadaha iskuulka aad ku dhigato kala subjectiga meel yar markiska ayaa lagu soo qorayaa average-ki intaas aad keentay baa lagu oranay boqolkiiba intaas aad keentay average-ka aad iyo jeer wax loo adeegsadaa saddex magac oo la yiraahdo mean aa ugu soo horeeye mean-ka iyo mode-ka iyo median-ka mean-ka sidoo kale wax la yiraahdaa af Soomaali markaynu ku macneeyno tirosin tirosin baa la yiraahdaa mean mode-na waxa la yiraahdaa badi dhac macnaha had iyo jeer tirada ugu frequency-ga badan leh soo noqnoqonaysa ayaa mode la yiraahdaa median-na waxa la yiraahdaa dhex fur baa la yiraahdaa af Soomaali si kale hadaynu macnaysano mean tirosin macnaha tirooyinkii result-igii lagu siiyey ayaad simaysaa average ay ka siman yihiin ayaad soo saaraysa waad isku geynaysaa inta nambar aad isku geysaad u qaybinaysaa mowdna waa badi dhac baa lagu yidhaahdaa waa tirada ugu soo noqnoqoshada badan la ayay ka dhigantay tirooyinkan aad taxday meesha ku soo noqnoqota median-kuna waa tirada dhexda ku jirta baa la yiraahdaa goormay hadaba dhexda gelaysaa waa marka aad in order from the smallest to the biggest or vice versa tirada ugu yar ilaa tirada ugu weyn markaad u habaysaa sidee u kala waaweyn yihiin ama oversight-keedo sidee u kala yaryar yihiin baad u soo kala horeysiinaysaa waay casharkeena markaynu aynu dul marno waxa lagu yiri to find the mean weight si aad u raadiso culayska tirosin of object a sifa you have to divide waa in aad qaybisaa the sum of the weights isku geynta culaysyadaasi of the object by the number of the objects isku geynta sifooyinka culaysyadaasi ama tirooyinka aad isku geysay inta nambar ay yihiin u qayb tusaale ahaan oo kale 2 5 3 7 6 9 3 ayaa miinkeeda soo saar lagu yiri for example dhammaan tirooyinkii baynu isku wada geynay waa imisa nambar isweydii 1 2 3 4 5 6 7 todoba inuu qaybinayna tirooyinkii markaynu isku geynay 35 ay noqotay 35 divided by 7 5 weeyaan miinkii ama tirosinkii 5 buu inoo soo baxaya ardayo example-ka labaad find the mean of the following that raadi tirosinka daatadani ama tirooyinkani intana lagu siiyey iyaga waxba ma habeynaysid waxba sidee u kala waawan yihiin uma habeynaysid khaasatan maxaa kaliya lagaaga baahan yahay isku wada geen nambarada inta nambar ay yihiin oo qaybi tirooyinkii waan isku wada geynay balaas baan u dhaxaysiinay 1 2 3 4 5 6 7 halkaasi maxaa inoogu yaala 7 nambar sorry hal nambar baan halka ka maqan error computer 8 baan u qaybinay 9 kaasa halka ka maqan tira 2 jeer ku soo noqoto waa 4 ka weeyaan ha 4 ka 3 jeer ku soo noqdo aduu 8 nambar baa halkan inoo yaala 8 baan u qaybinay 5.375 ay noo soo bax miinkeedii muxuu inoo noqday ama tirasinkii way waxa inoo gu xiga baynu niri mode waxa inoo ku macneeynay badi dhac baynu niri badi had iyo jeer badi dhac badi maxay inoo naqaanaa shayga soo noqnoqo mowrku is the number waa tirada or measurement ama cabirka that occurs dhaca most frequency had iyo jeer soo noqnoqday ugu frequency-ga badan leh ama ugu xadiga badan leh example find the mode of the flow in that tirooyin karaynu mowrkeeda soo saarayna 5 2 7 5 3 5
8. sidoo kale mawrka waxaanu niri tirada ugu most of them hadii jeer soo noqnoqoto taa sidan u eeg 5 5 5 5 kii baan saddex jeer ku soo noqnoqday way mawrki muxuu noqonayaa 5 uu noqonayaa inagoon waxba kala habeyn example ka labaad habad walba laba example baan idin ka soo qoray waayo waa wax easy weeyaan find the mode of the following 4 7 3 4 6 4 9 1 4 halka maxaad ka garanaysaa in ay 4 ku imisa jeer ku soo noqnoqday 1 2 3 4 the 4 ka ugu firi kuwa si badan mowdkii muxuu noqday 4 buu noqday waay maxaa ku sii xigay median mediaanku waxaanu nidi tirooyinka lagu siiyo ayaad siday u kala waaweyn yihiin ama siday u kala yaryariin tusaale ahaan oo kale 1 baad ugu soo horeysiinaysaa 2 3 4 sidaa ay u kala yaryariin hadii kala 5 fairs baa lagu yiraahmo oversidekeedo 9 ka ugu soo horeysi 8 7 6 sidaa u soo kala wado when marka ee garow koox or measurement ama cabir are arranged in order aynu u habayna baa lagu yiri sida isku xigan from the smallest to the biggest ka ugu yar ilaa ka ugu weyn waa 1 baynu ka bilaabayna 2 7 adu sida u kala yar yar yihiin or 5 first 5 first macnaha oversidekeeda ay ka dhiganto halkii aynu 1 1 ka bilaabi lahayn ayaynu tirada ugu weyn ka bilaabayna tirada ugu weyn baynu ka bilaabayna the middle value qiimaha dhexda ku jira ama tirada dhexda ku jirta is called median ayaa la yiraahdaa dhex fur macnaha dhexday furaysa baaligu hadaba laba haba dhex furka ku soo saari karta mar tiro kala dhiman baa lagu siinayaayo 7 number oo kale 7da markaad 3 iyo 3 u kala qaybisa xabad baa dhexda ku soo hareysa marna 8 number oo buuxa ayaa lagu siinayaa markaas oo kale waxaad sameynaysaa labada dhexda soo qaado 3 iyo 3 markaad u kala qaybiso 8 iyo 2 dhexda ku soo haray labada dhexda soo qaado isku gee 2na u sii qaybi example calculate the median of the following waa 2 6 3 8 9 7 4 bal halkan in solution keda ku eegayna way intii arayda layna siiyay waa tan maxay leenay siday u kala yaryar yihiin u kala habeeg tooga ugu yar 3 baa ku xiga 4 baa ku xiga 6 baa ku xiga 7 baa ku xiga 8 9 baa ugu weyn way inagoo inta haysana ayaynu tirinay 1 2 3 4 5 6 7 number weeyaan saddexna dhinacaas aynu marinay saddexna dhinacan 6 iskiiba u midiyankiina waxaan underline baan idinku sameeyay si aad u kala garataan tirada marka bilaa underline ka weeyaan tirada midiyanka ee dhexda ku jirta example ka labaad example labaad baa halkan inoogu qoran example 2 calculate the median of the following 4 6 2 8 4 9 3 8 iyadana maxaynu sameynaynaa iyadana waynu isku horta waynu tirinaynaa 1 2 siday u kala yaraayeen ayaynu u habaynaynaa way sorry tani waxaan u malayn siday u kala yaraayeen uma inaan soo kala saarin laakiin tusaale marka inuu ka wadno labada dhexe 1 2 3 4 5 6 7 number weeyaan 8dii 2 dhexdo galaya labadii baynu isku geynay 12 bay noqotay 12 baynu 2 u qaybinaynaa mar walba oo ay tiro isla ku noqoto ama 8 number ku noqoto ama 7 number ku noqoto 12 number labada dhexe isku gee 2na u qaybi inta ku soo baxda weeyaan way kana waa example kii oo kala lamid ah range baa halka inoo ugu sii xiga range ka macnaha wax la ilaahdaa difference ka ama farqiga u dhaxeeya tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar oo la kala jaray difference ka u dhaxeeya ayaa la ilaahdaa range way in yar ayno 10 keenna dulmarno arday halka waxaynu ka fahmaynaa waxa ugu soo horeeyay mean meanku waa tiro sin baynu niri tirooyinkii isku wada gee inta number ay yihiin oo qaybi mode baa ku xigo badi dhac baa lagu yiri
tirada had iyo jeer ku soo noqnoqota medium baa ku xigo dhaxfuro sida uu kala waayeyeen baad u kala habeynaysa tirada dhexda ku jirta markaas oo qaad haday laba dhexda ku galaana labada isku geetoona u qaybi range way range kiyo maxaa tahay the difference farqiga between u dhaxeeya the highest and the lowest value qiimaha ugu sareeya iyo qiimaha ugu hooseeya of the data ee tirooyinka lagu siiyo ama data ama qoraalka ama dhe iskoolid wax la yiraa range baa la yiraa iyada waxba ma habeynaysi sida ay u kala yaryihiin ishuun baad marinaysa tirada ugu weyn soo qaado tirada ugu yarna soo qaado kala jar labada tiro marka example 12 pupils laba iyo afartan arday baa obtained waxay heleen these marks natiijadani as a test tijaaba laga qaaday find the range raadi baa lagu yiri farqiga u dhaxay natiijadii maxay ahayd 16 9 21 6 31 82 maxaynu horaalka uga soo sheekeynay tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar ayaa la kala jaraya tiradii ugu weynayd waa 28 tiradii ugu yarayna markaynu sidan isha u marino 6 bay noqotay 28 6 laga jaray 67 bay noqon soo haray range-ki markaa wuxuu noqonayaa 67 example 2 kale find the range raadi range-ka ama farqiga u dhaxeeya 3 7 5 6 9 17 42 8 way range-ka waxaan u soo naqaanay tirada ugu weyn inay tahay 3 iyo 4 tan baa ugu weyn laga jaray tiradii ugu yarayna halkan ka raadi 3 baa ugu yar oo mar haduu hakad ka yar ama koomadaasi ku dhex jirto tan waa number gooniya tan waa number gooniya 3 iyo 4 tan baa inuu 3 ka jarnay 40 baa inoo soo baxday therefore sidoo kale range-ki muxuu noqonayaa 4 tan buu inoo noqonayaa halkaas way halka marka maxaynu ka soo sheekeynay waxaanu ka soo sheekeynay meenki moodki medianki iyo rangeki meen waxaanu nidi waa tirasin af Soomaali ahaan mood waa badidhac tirada ku soo noqnoqota median waa dhaxfur tirada dhaxda ku jirta in order from the smallest to the biggest ka ugu weyn ilaa ka ugu yar adigoo u habeynaya ayaa maxay la yiraahdaa mood range kiina waa farqiga u dhaxeeyban arday oo exercise kaasi adiga ka soo shaqeynaya exercise kaasi afartii waji aynu soo dhiganay ayaan xabad kaliya ku qoray waayo deyntaan maanta dhan qorqori lahaa ama waqti qaadan lahayd xabad kaliya ku qoray xabadaas un baad soo saaraysa meankeeda moodkeeda mediankeeda iyo rangekeeda afartii example aynu soo dhiganay xabada kaliya find the mean mode median and the range of the flow in that habada kaliya ku soo saar afarta wajiba halka waxaynu ku soo gabagabeynayna average waxaynu haray statistics ki waxaynu ku soo gabagabeynay probability ba ino haray 10 ka 10 ka ku sii xiga hadii ilaahay ila salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.